waxmaanta duuleedka galbeed ee magaalada Ceyrigabo iyo waliba deegaanada Yufle iyo Kalmac si ballaaran oo meeqaamkeedu sareeyo loogu soo dhaweeyay Jeef Caaqil Kayse, Jeef Caaqil Ismaaciil Muuse iyo waftidii uu hoggaaminayay ee baryaanba socdaalka ku marayay deegaanada gobolka Sanaaga. Waxana soo dhaweynta Jeef Caaqil Kayse, Jeef Caaqil Ismaaciil Muuse ka qayb qaadanayay madax dhaqameed kala duwan oo ka kala socda beelaha gobolka Sanaaga, dhalinyaro, haween, waayeel iyo waxgarad kale kuwaas oo watay gaadiid tira badan. Kadib markii Jeef Caaqil Kayse, Jeef Caaqil Ismaaciil Muuse soo gaaray madasha soo dhaweynta oo ahayd deegaanka Ceelamaan ee galbeedka magaalada Ceyrgaabona, waxa uu minmir uu gacan qaaday madax dhaqameedkii, waayeelkii iyo waxgaradkii kale ee soo dhaweyntiisa u tagnaa. Intaasi kadibna waxa Jeef Caaqilka loo soo gelbiyey goobta loo asteeyey soo dhaweyntiisa oo aan wax badan ka fogeyn goobta lagu qaabilay, iyadoona Jeef Caaqil Kayse, Jeef Caaqil Ismaaciil Muuse halkaasi lagu siiyey caano geel dhalay oo loo sii diyaariyey, waxaana halkaasi madax dhaqameedkii halkaasi ku sugnaa sidoo kale ay guddoonsiiyeen astaamo ay ugala jeedeen sida ay u taageersan yihiin Jeef Caaqilka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii halkaasi ku soo dhaweeyey oo halkaasi ka cadeeyey sida ay u taageersan yihiin Jeef Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse. Kayse Ismaaciil Muuse oo ah Jeef Caaqil soo jireena ahaana Jeef Caaqil gobolka Sanaag, Jeef Caaqilkiisi buu soo dhaweynayna waa caleema saarayna. Anigoo ku hadlaya Jeef Caaqil Cabdirasaaq Axmed Maxamed ayaan ka wakiil, wuxuuna isoo faray inuu soo dhaweynayo Jeef Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse. Insha Allah hawsha waa lagula qabanaya, waa lagula shaqaynaya, waana kugu soo dhaweynaynaa. Jeef Caaqilka waxaan u dhiibay, hoggaankii baan u dhiibay. Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkayse kala dambeeyay xubno isugu jira Jeef Caaqilo, boqorro, salaadiin iyo sidoo kale madax dhaqameed kale, kuwaasi oo iyaguna dhankooda cadeeyey taageerada ay la barbar taagan yihiin Jeef Caaqil Kayse, Jeef Caaqil Ismaaciil Muuse. Xil baynu saaray, xilkaa xilleeg diyaar ma u nahay? Kana saaray xilka aynu saaray, wixii aynu ku fadhiisan lahayn moodiya ma diyaar ma u nahay? Sida wax loo dhiso loo habeeyo ka tilmaan qaata. Jeef Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse ayaan maanta halka ku soo dhaweynaynaa. Insha Allahu waxaan ka rabnaa xilka isaga inuu Ilaahay u fududeeyo. Ismaaciil Muuse sidii loola shaqayn jiray baan rabnaa in loola shaqeeyo, annana waa ula shaqaynaynaa. Waxaan soo gaadhnay Ismaaciil Muuse oo jiifa oo naloo ka turjumayo markaanu dul tagno taladiisana dadku wada qaadanayo. Muddadii hore waanu maqalay durbaan la tumayo iyo caaqil la dooranayo. Markaanu arki weynay jidkii ay soo jiraaga ahaa inaanu meesha marayn, ma aanu tegin. Soo dhaweyntii Jeef Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse oo ka soo jeeda sandalad facweyn oo Sanaag aad looga yaqaano ugana soo shaqaysay, annagana kuwa kula shaqeeya sida ugu quruxda badan kula shaqeeya, Allah naga dhigo. Waa soo dhaweynaynaa, arrintayadu waa soo dhaweyn insha Allah biidnillaahi tacaala. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Ismaaciil Muuse dadkii nabadda gobolka ka talin jiray uu kow ka ahaa oo cuqaashii la yaqaano uu kow ka ahaa, waa ku soo dhaweynaynaa, waana kuwa shaqaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa hawlaha inuu u fududeeyo. Kayse waxaan go'anayaa wuxuu ka soo jeedaa ehelkii talada iyo nabadda. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxa weeye sidaan aynu maanta usoo dhaweynay hawsha kalena Allah u fududeeyo loo qabto. Xilkaa aynu maanta loo dhiibay sidaa ummadi isugu timi Ilaahay ha u fududeeyo. Wuxuu yar dareensan yahay intiisa badani Jeef Caaqilka inuu celiyo saxaafad hor u istaagay, taasaan rabaa oo ahayd mid tuuga ah, mid xaaraan ah, mid beel oo aanu runtii anigu warmiyo ka ahaa. Waxaan la shaqaynayaa oo soo dhaweynayaa Jeef Caaqilka. Beelaha aanu walaalaha nahay ee harti iyo habar jeclo, aanu isku danta nahay, isku cimilada nahay, isku deegaanka nahay, ee talada mudnaanteeda nala siiyey in talada loo daayo gurigii ay ahayd, waanu idinka gudoonnay. Maasada Cabdi iyo Nuurbo ay ugu canaanteena ciroolahay weydiiyey iyo culimmadan diinad ka curaarta caawa sidii ceeladu shubaya buu yidhi.
waxaan la soo wakiishay chief aaqilkii oo maqan ayaa wuxuu yiri shirka waa tagaysaa waad imataleysaan aanu ku ansixinay halkaa annagu marnaba ma baydhino soo jireenkeennii hore ayaanu awalba sugaynaa haddaanu reerka muuse saalax nahay ee ummadda farahaada isugu keenay meelaha dega oo dhan ceerigaabo ka kooban waxa weeye waa soo dhaweyntii calemasaarkii kayse ismaaciil muuse oo hala qabto shaqadiisa anigu oday gaboobayna waa ahay maali dhoweydan waa la ii yeedhay wixii lala degdegaa dhiciskay wax sari lahaayeen degdeg baa dhacayna warna ma hayn waxa yimi maanta halkan anigu sideed madaxweynaan joogay ummaddan iyo gawaadhidan iyo shucuurtan sideedaa kuma arag waxa weeye wax ilaahay nimu doortay oo aan bini aadanba wax uga baahnayn iyaa halka maanta la keenay anigoo matelaya jiifafka caaqil ee yoonis ismaaciil oo ii soo wakiishay inaan maanta madashan aan ka hadlo oo ku hambalyeeyo jiif caaqil kayse jiif caaqil ismaaciil jiif caaqil muuse anno tegey meel oo sheegtay inay ka wakiil yihiin jiifaf caaqilada yoonis ismaaciil waxba kaba jirin caaqil aadan jaamac faarax oo ah jiifkii cabdixaamuud waxaan halka ka caddaynayaa jiif caaqil kayse ismaaciil muuse jiifka in aanu annagu soo dhowaynayno jiif caaqil kayse ismaaciil muuse oo ah qaniyun cani tacriif nin aynaan maanta isbarahayn nin lagu aamini karo waa nin buuxin kara booskii ismaaciil muuse marag baynu ka nahayn waxaana daliil u ah sida kalsoonida buuxda ee dadku uga soo wada qayb galay kayse ismaaciil muuse ilaahay waxaanu ka baryaynaa xilka maanta uu qaaday in ilaahay ku astura waxa weeyaan inuu noqdo kii waaye waayahaa tirsan beesha warsangeli waxaan u hambalaynayaa caaqilka jiif caaqilka kayse ismaaciil muuse aadna waan ugu soo dhawaynaynaa ku soo dhawow kayse ismaaciil muuse waxna waa abogaadeen waxna waa abaarikeentay saldanadan waa abogaadeen ismaaciil muuse soo hayay jaamac ismaaciil baa soo hayay maantana waxaanu u cimaamadaynaa kayse ismaaciil muuse ku soo dhowow ma caadaanu nahay ku soo dhowow golaha salaadinta iyo dhaqanka anigoo ah suldaanka beesha ibraahim shuud suldaanka guud waxaan ku soo dhowaynayaa kayse ismaaciil muuse jiif caaqil kayse ismaaciil muuse bahda dhaqanka waxaan leeyahay ku soo dhowow habarka loo garto xirka oo lala doono allah subxaanahu watacaala mawjadahan oo kale u keenaa ilaahayna garabkiisu istaagaa kayse xilka ma doonan oo xilka iyo mas-uuliyadda u gudan lahaa soddonkaa wixii waaliha loogu calfay waa lasoo afjaray caaqilnimadii iimaanka qabtana annaga haddaanu nahay isaaq haddaanu nahay ama sanaag nahay ama habar yoonis bari nahay wax caaqilnimo iimaan qabta ismaaciil muuse noogu dambeeyey ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu kii lagu rayo halkii aabbihii gala noqdo haddeerna wuxuu noqday jiif caaqilkii guud ee gobolka ama degmada intaasoo xil mar hadduu marayo waynu u ducaynaynaa isaguna uu inoo ducaynayaa waxaan ku wareejinayaa caaqilkii guud ee habar yoonis bari ama degmada cerigaabo ama gobolada gobolka sanaag gebagabadii munaasibaddaasi soo dhowaynta ahaydna waxaa halkaasi ka hadlay jiif caaqil kayse jiif caaqil ismaaciil muuse oo halkaasi uga mahad celiyey madax dhaqameedkii waxgaradkii waayeelkii iyo dhallinyaradii soo dhoweysay sidaa lasoo sheegay soo dhoweyntii ilaa burco ilaa maaragtay aan la halaabi karin ee garadag iyo ceelif weyn walaalahayna ay sheegeen iyagana ilaahay waan uga mahad celinayna sidii niyaddaa wanaagsan ee reer cargaab nagu soo dhoweeyeen ama reer sanaagoo dhamina nagu soo dhoweeyeenna iyadana waan ka mahad celinna waan filanayna qalbiga aan hayno ilaahay subxaanahu watacaala inuu maaragtay dadka reer sanaag waa dad wanaagsan sidaa walaalkay sheegay meel kasta waan marnay oo dadkaa dad ka wanaagsan maanaan arkin maantana aragtida aanu arkayna waxay tahay ilaahay subxaana watacala sidaanu ka rajaynayna baa ilaahay nooga muujiyey waanu ku mahadnaqaynaa waxaana ka rajaynaynaa inay noqoto dabayl caafimaad kulankeenna maanta aynu halkaa isugu nimi inay dabayl caafimaad noqoto oo waddankeennan o dhan iyo waxaynan o dhan wax kaga bedesho
تبين عف ماذا الله ينقول يقول باب بدن وخير أنا إلهي وحنكر شيء إنه نوفره مدني مدني يا ولالتي مدني يوم مدني مدني إلهي سبحانه وتعالى ينسى عشود ثلاثة ميسان كلا هيدا قبل كان ولا هان إلهي ينسى عشود هل كي أبا هديك كريم ماي لكن واحد كله دويني واحد بدن قادين أنا ذكي قول قبل كا هذا عدالة مالك إلهي سبحانه وتعالى هل كان حق يا ولدي تنمى ذا اللي يقول ما ده أنت سكت ما شف عقل كيس شف عقل إسماعيل موسى وحلوسه قلبي أيضا كم مجال دعير جابه يدون اللجوسه ورتشي شرعية دواوين مجال دعير جابه إسلام ركاسنا لجيي إسلام ركاسنا لجيي جورج أدوينه مجال دعير جابه عبد الرحمن أحمد السر ستار تي في عير جابه.